degmada Luuqa ee gobolka Gedo ayaa maanta looga dabaaldegay munaasabada Ciidul Fidriga iyadoo dadka saaga aroortii hore ay u kaleen goobaha lagu tugo ciida waxaana ugu horeeyay ka soo qayb galay munaasabada ciida maamulka degmada ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Luuq mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Galay ugu dambeeyay microphone-ka Somali News oo la laqaday bulshada ku nool degmada Luuq kuwa oo wajiyada laga dheehanayay farxadda munaasabada Ciidul Fidriga bismillaah waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba joogaan ee waxa lay ku lacaa maanta bil gheer maanta shucuurteeda lama soo koobi karo ee waa maalin farxadeed oo ku dhacay runtii aan la qaybsanayno umada Soomaaliyeed gaar ahaan in asxaabta in degmada Luuqanaane waxaan leenahay dhamaan ciid wanaagsan meel walba joogaan waxaan salaamayaa dhamaan howlwadeenada in TV-yada in TV walba uu noqdo waxaan leeyahay howl adag ee san insha Allah waan ku guuleysan doontaan sidoo kale waxaan salaamayaa dhamaan in mas'uuliyiinta umada Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciidada nabad Allah lagu gaarsiiyo ee waxaan leeyahay in waa kulay in waa maalin farxadeed oo farxadeen in shucuurteen lama soo koobi karo ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhamaan inta umada Soomaaliyeed ee taqaana muuqaygii magacayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan sidoo kale halkaan aad iyo aad ugu salaamayaa hooyaday macaan oo aad u jeclahay Ibrahim Maxamed Axmed waxaan leeyahay hooyo macaan insha Allah ciidan ciidada nabad Allah lagu gaarsiiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa canab jaamaca Mawlid waxaan joogaa degmada Luuq waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan bismillaah waraanta magacay waan saaxiib Maxamed Ibraahim Axmed dhammaan waan salaamayaa muslimiinta oo ku ciid ciidood hooyo maasha Allah yaa leena happy happy ciid wanaagsan aan ku innay degmada Luuq gaar ahaan buundada maanta aad ay u shidan tahay waxaan aga shidan tahay xeebta liida camal marka kulli beerta nabad inay noogu fiican tahay maanta aaminsanahay amni iyo nidaam iyo dastuur inta badan farxad keenay maanta oo la isku maran taas iyo waxa uu maad cilmiina maamulka degmada ay caashi maxamuud maxamed calo maanta ku yeesh degmada Luuq kanaal waxaan ku faraxsanahay inay wadiidaan umada soo magacaygu waa Shafiic Muumin oo jooga degmada Luuq aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta waa yoon ciid baan maanta meel laga iidin malaha waa yoon farax ciidan iideeda kale tan khayr iyo bashbash waa qalaan ugu gaarsiin waxaan maanta kasoo yimid garoonka degmada Luuq ee kubadda cagta aan ku soo yimid si sharaf leh oo nabadgelyo leh aan ku soo yimid alxamdulillaah aad baan ugu suurtagashay inaan si fiican u yimid waxaan halkaa maanta ka salaamayaa dadka islaamka meel kasta jooga gaar ahaan dadka familiga iyo waalidiinteyda ah khaasatan dad hore idalay oo waalidiinta hooyaday aabahay aad u jeclahay xalahay kullu caam oo anta baqar iigu nasi maxamed cabdiraxmaan ku nool degmada Luuq waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wacan oo wanaagsan kullu caam oo anta bakhair waxaan ahaniyi tahniyad iyo tahniyad qaas aan u dirayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan maadaama fursad qaali haysatid fursada kaga faa'iidaysa oo salaamaysa asalaamu ayaa dad igu qaali ah meel walba ay joogaan kenya ka mid ah sida waalidkayga waxaan salaamayaa asxaabtayda badankood aan ka soo tegay waxaan salaamayaa saaxiibkayga hadda igu dhigan oo qaaliga bashiir waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba ay joogaan dunida inta muuqaali maqal bay igu taqaano bismillaahi raxmaan raxiim magaca meel yaray cabdullaahi cabdiraxmaan dhanka soo madahay ciidda maasha allah muslimiinta dhammaan ciidiisa galaayd maasha allah ciid aan ka faraxsanna balaan qariib hogooyin meel yaray sadadwiin dadwar maasha allah ciid aan ka faraxsanna mucaddis kale marka koowaad waa salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mucaddis kale qallihii bishii ramadaan si nabad ah oo caafimaad leh in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dhameeyo nooguna bilaabatay maantayna maalintii farxadda ciidul fitri ilaahay uu soo kaana keenay inaan salaadii ciidii isugu imaano allahaasa mucaddis kale subxaanahu wa tacaala wixii wacdi ay waana ahaa culummadii baa ilaa saakana wacdinaysay hadal badan marka uma fariisan laakiin maadaama meesha aan imid un sallaha baligaatay kelimadaha ayaa diilahay maxalli ahday bal kasoo jeeday ummadda soomaaliyeed wacdi hadda ma sheegay waxaan rabaa marka waxyaabaha dunawi ah oo ku saabsan ama akhlaaqiyaadka islaamiga maadaama aan dad islaam nahay in un innaha ayaga iyo ammaanka naga iyo noloshanada wax ku tacalluuqo baan rabaa inaan ka hadlo maadaama wixii wacdi ahay diin ay culummadana wacdiyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala iguna ka ajirsiiyo annagana ilaahay aan ugu anfaco oo kuwii qaata
ku dhaqmo ilaahay ha naga dhigo maalin walba in maxaa la yahay in isbuucdiyo wax isu sheega way badan tahay laakiin inta ilaahay uu waafajinayo inay inta qaataan ku dhaqmaan waa iska yar waxaa leeyahay marka koowaad ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenna isagaan u noqono masiibooyinkii dhibaatooyinka nahayo isaga mowqicib naga qaadi karta ma jirto taas markaan ka soo gudbo magaaladanada waa abni ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ku mahadsan awood aan leenahay iyo maxaa la yidhaahdaa caqli iyo xikmad aan leenahay kuma aanan keenin laakiin allah subxaanahu wa tacaala baa qadaray in abni aan ku noolaano oo deegaankayga uu abni ka dhigo dacdaha dee way iska dhacdaa meel walba way ka dhacdaa waxyaaba fara badan oo marka waxaa jira bulshada somaali cabdiwali yuusuf caabi warbaahinta somali news luuq ganaane